degmada Ciilef weyn ee gobolka Sanaaga waxaa maanta guud ahaan basi nabadgelyo ku soo dhamaaday imtixaanka fasalada 8-aad ee shahaadiga. Waxa ay ardayda uu maanta imtixaanka ku soo dhamaaday tiradoodu dhameyd 106. Ugu horeyna waxa nooga warbixiyay maamulka dugsiga dhexe ee degmada Ciilef weyn iyo professorkii ardayda imtixaanka u siday, iyagoo sheegay inuu si nabadgelyo ku soo dhamaaday imtixaankii fasalada 8-aad ee shahaadiga. Waxaan joognaa maanta xarunta dugsiga hoose dhexe ee Dhoola Yare. Waxa 19kii bishan 6aad 2022 waxaan noo bilaabay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada Ciilef weyn. Waxa Ilaahay mahadii ah subxaanahu wa tacaala Ilaahay ku mahadinaynaa in imtixaankii maanta qaybta dugsiyada dhexe noo soo gebagabowday oo noogu dhammaaday si nabadgelyo ah. Xisad u dambeysayna noo gebagabowday Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaa dugsigan ku galay imtixaanka 10 dugsi oo uu ku jiro dugsiga Dhoola Yare. Waxaa ka mid ah Dhoola Yare, Nugaal, Bixin, Kalsheekh, Godcaanood, Godwaraabe, Gaceel Nimcoon, Laastomaare iyo Hulul. 10ka iskuul baa ku galay. Waxaanu mahadnaqaynaa xafiiska wasaaradda waxbarashada ee xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada, agaasimaheeda guud, agaasim Mr. Daawud. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa macallimiinta imtixaanka siday. Imtixaanka si fiican buu noogu gabagabowday. Guul runtii ay u soo hoyatay wasaaradda waxbarashada iyo si gaara dugsiga iyo macallimiinta. Ardaydana imtixaankoodii si habsami leh oo sharaf badan bay u guteen. Imtixaan wanaagsan oo macaheed ee nabadgelyo ku bilaabmay, nabadgelyona loogu dhammaaday ayuu imtixaankaasi ahaa. Halkani waa degmada Ciilef weyn, waa dugsigii Dhoola Yare, waxaana ku galaya 10 iskuul. Marka imtixaanku wuxuu noo bilaabmay 19kii bisha oo Sabti ahayd, maanta oo 22-na si nabadgelyo ayuu noogu dhammaaday oo u soo xidhmayaa. Dhammaan ardaydu si wanaagsan ay ugu soo diyaar galoobeen, wax dhibaatay ma jirto, waana wanaagsan yihiin. Tiradooda guud waa 106, maamul iyo macallimiinba waa dad u jajaban, la shaqaynta mas-uuliyiinta u timaada. Runtii aad baan ugu amaaninaa mas-uuliyiinteeda, odayaasheeda iyo maamulkeedaba. Waxaan joognaa iskuulkii hoose dhexe ee Dhoola Yare ee degmada Ciilef weyn. Halkan ku galayeen ardayda eerka iyo form 4-ka. Insha Allah maanta waxay noo soo gabagabowday eerka, waa noo soo gabagabowaya. Xisadu dambeysana si nabadgelyo ah bay ugu jiraan oo u qaadanayaan. Ardayda sida la sheegay waa 106, 10 iskuul baana ku galaya. Geestooda iyaguna wax ka warbixiyay qaar ka mid ah ardaydii uu maanta u soo dhammaaday imtixaanku. Waxaan maalintii Sabtida ahaa noo bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Insha Allahu Ta'ala si wanaagsan buu noogu socday, si wanaagsan buu noogu dhammaaday maanta oo ah xiisadii noogu dambeysay social. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga. Waxaan leeyahay noqda kuwii guuleysta ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay inaga yeelo kuwii dadkooda iyo diintooda meel ka saara. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, waan salaan boqortooyo uga dirayaa gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax. Waxaan leeyahay Daawud gudoomiye, waan ka aragnay imtixaankii siduu socday iyo habsamidii aad usoo sidaad noogu sheegtay ahaa. Yaa tiri COVID baa jira, arday si haddaad idinku dadaasheen annana waa in la garab galayna wax kasta. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeqa Jaac Muuse. Imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay si wanaagsan, ilaa intii uu noo socday wuxuu noogu socday si wanaagsan. Iminkana maadadii ugu dambeysay ku jirana waxa uu noogu dhammaaday si wanaagsan. Wabaashe Cabdi Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Ciilef weyn.